ciidamadii ugu badnaa oo s s c ah oo u jehystay furumaha dagaalka iyo xiisad xooggan oo la soo warinayo ciidamadan maxay kaga duwan yihiin ciidamo badan oo horey u gaaray furumaha dagaalka madasha online ayaan kuugu soo gudbinaynaa xogahaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horeysay oo warbaahinta madasha online aad ka daawanayso muuqaalkan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kasta imeyl kasto aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida warbaahinta madasha online aad u taageerto muuqaaladeenna aada ula sii wadaagto asxaabtada kale wararka aynu ka helayno ka warbaahin madasho online ahaan furumaha dagaalka a c c waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ay gaareen furumaha dagaalka kuwaasi oo amar buuxo ka wata madaxweynaha dowladda khaatumo mudane firdhiye kaasi oo si weyn xilligan ugu diyaar garoobaya dagaalkan loogu aargudayo allah u naxariista abwaan jaamac kadiye oo ah nin si weyn loo yaqaanay oo ummadda soomaaliyeed ay aad u jeclaayeen oo toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ay dileen ciidamada somalilan kadib markii la shir qoolay oo madfac lagu soo tuuray goob uu ku sugnaa madaxweyne cabdiqaadir axmed ow cali firdhi ayaana sheegay in somalilan wax aan horay loo arag ay ka samaysay magaalada laascaanood ee gobolka sool iyaguna ay ka geysan doonaan gooja cadde iyo meelo badan oo somalilan ka mid ah waxaan horay loo arag waxaa haddaba muuqanaysa in warbaahinta madasha online ay helayso xogo sir ah oo ku saabsan in xilligan gebi ahaanba ay s c waxgaradkeeda iyo hogaankeeda sare isku afgarteen dagaal xoogan oo lala galo dhinaca somalilan lagana saaro gooja cadde gudadka ay uga sugan yihiin iyo guud ahaanba dhulka s c iyadoo la sheegay inta aan laga saarin ciidamada somalilan dhulkan inay tahay <muchas> in si midaysan dagaalka loo bilaabo fursadana weli la sii siiyo dhallinyarada doonaysa inay isaga soo baxaan go-jacde ee doonaya dhabaha laamiga ah inay isku dhigaan si ay uga badbaadaan in halkaasi lagu laayo haddaba warbaahinta madasha online sida ay horay kuugu soo gudbisay daawadayaal inta badan dagaalkan oo sagaal bilood soo jiitamayay ayaa dhinacyada isku haya waxa ay yihiin kuwa guulo kale sheeganayay somalilan oo sirdoonkii ugu badnaa ku soo daadisay magaalada laascaanood ayaa waxay u fududeeyaan inay ogaadaan goobaha lagu kala sugan yahay mas-uuliyiinta ugu culculus ee dagaalka kula jirta halka ay fadhiistaan goobaha int ugu badan dadka ay isugu yimaadaan kadibna marka ay ku soo hagaan madaafiicda ay halkaasi isaga tagaan waana dad isla deegaanka ka soo jeeda <gār> si qaar e ka mida saraakiisha s c oo si hoose ula hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee madasha online ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dabagal xooggan lagu hayo saraakiil ciidan iyo askar aad u tiro badan iyo odayaal dhaqan oo ka mid a kuwa s c oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dhinaca maamulka muuse biixii cabdi islamarkaana haddii lagu helo ciqaab adag la marsiin doono oo toogasho ay tahay qofkii lagu helo isagoo jaajuusay ah dhinaca ciidamada ee sc magaaladan hore waxaa looga eriyey gebi ahaanba dadkii oromada u dhashay ee ku sugnaa kadib markii looga shakiyey inay somalilan u fududeeyaan howlaha basaasnimada haddaba qaar ka mida shacabkii ka barakacay magaalada laascaanood ayaa warbaahinta madasha online u sheegay inay niyajab ka qabaan in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan sababtuna ay tahay inay yihiin dad markaasi iyagu u baahan guryahooda inay kusoo laabtaan laakiin weli ay u muuqato in reer s c ay iska caabin layihiin kooxdan ku jirta goojacadde ee maalin walba haldoorka muhiimkuu ahaa bulshada kaarijinaya haddaba marka aad fiiriso sida ay wax ku socdaan waxaa kuu sawirmaysa in dagaalkan uu yahay mid sii sayta dheeraysan kara islamarkaana naf badan ay ku goyi karto iyadoo halka laysku jiro ama halka la kala taagan yahay ay tahay meelo aad iyo aad isugu dhowaa saaatee reer s c ayaa in badan sheegay inay wax badan xierinayeen welina ay doonayaan inay wax badan xeeriyaan warbaahinta madasha online oo isku dayday sababta ay intan u soo gaareen dagaaladan inay wax ka ogaato ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka s s c oo aan siyaabo kala duwan oo la hadalnay ka madasho online ahaan waxay inoo sheegeen in xaaladdu ay tahay mid ku saabsan dagaal marka aad doonaysid inaad ku guulaysato in waqhti badan aad geliso wadatashi iskaashi iyo in cudud militari oo aad isku haleyn karto aad la tagto furumaha dagaalka iyagoo sheegay somalilan soddon sano inay dagaal u tawaabshaysanayeen oo ciidamo ay tababaranayeen saraakiil ay tababaranayeen islamarkaana a yihiin dad dagaal diyaar u a laakiin reer s s c maadaama dagaalka si kama uu ku bilowday ay doonayaan in ay dagaalka u bedelaan mid iyaga mar walbaa guusha dhinacooda ay soo marto islamarkaana reer s s c guusha lagu yaqaano dagaalada taarikhda fog ay sii wadaan madasha online ayaad naga daawanaysaa baraha aynu ku leenahay facebooka iyo youtube-ka waxaan kaa codsanaya inaad naga soo raacdo barta aynu ku leenahay facebooka oo kow iyo soddon kun oo qof iminka saaxiib aaynaguleyihiin qaybta linkiga hoose ee commentiga ayaana aan soo dhignay linkiga ee markaasi beijkeena madasha online la xiriira inaad halkaasi laag like iyo falow dhaxdo asxaabtaadana aad lasii wadaagto ayaan rajeynayaa mar kasta iomeyl kastoo aad joogtidna waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa sida baraha aynu ku leenahay youtube-ka aad sidoo kale nagala jaan qaadayso asxaabtaada iyo eheladaadana aad ula sii wadaagayso dhacdooyinka xaqiiqda ku salaysan ee had iyo goorba aan kuugu soo gudbino halkan madasha online waxay u taagan tahay soo bandhigida xoga xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibadaba la xiriira warbaahinta madasha online waa warbaahin madax bannaan oo cidna aan mucaarad ku ahayn cidna aan taageero u ahayn balse soo bandhigaysa xaqiiqda dhabta ah ee dhulka soomaalida meel kasta oo ka mid ah ka jirta wararka warbaahinta madasha online ay kaga hayso issiin haddii aynu sii eegno ciidamadii ugu badnaa ee hiil harti oo gaaray furmaha dagaalka ayaa ka duwan ciidamadii horey halkaasi u gaari jiray ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwo Àad, aad iyo aada u qiireysan oo markaasi qaarkood ilmada ay, da ay da qa ka daadaneyso codsanayana in saraakiishooda an... mar uun no ay u fasaxaan goobta dagaalka iyaga oo leh ma usii dul qaadan karno waxaa meesha ka socda waxaan dooneynaa in aan inagu aargudano abwaan jaamac kadiya cilmi toddobaad ka yar dilkiisa waa in loo aargudaa oo kuwii dembigan geystay gacanta lagu soo dhigaa haddii kale cadaaladba annaga uma aragno inaan ishor fadhino niman laynaya haldoorkeena ayay yidhaahdeen dadka reer s c ayaa ku dhaliilay maamulka hadda joogo in aad iyo aad gaabsi ay uga yihiin dagaalka islamarkaana loo baahan yahay in gacan bir ah laysaga qabto qofna deegaankiisa loogama adkaan karo intii jeer ee la dagaalamayna reer somalilan waa lagu jebiyey dagaalka madasha online ayay dadka qaar si gooni goonia ula soo hadlayaan iyagoo warbaahinta madasha online u sheegaya in ay aad iyo aad uga xun yihiin in dagaalkii weli uusan bilaaban si rasmi ahna aan loogu caargudin abwaan jaamac kadiye abwaan jaamac kadiye oo ka baxay ummadda soomaaliyeed ayaa ahaa haliyey ummadda soomaaliyeed ay aad ugu faanaan isla markaana kaalmaha hore uga jiray isku dabaridka difaaca laascaanood iyo in s s c ay ku guulaysato qabashada guud ahaanba dhulka maamulkaasi isaga oo tiriyey gabayo u muuqday dardaaran oo uu markaasi ku muujinayay in aad iyo aada uu uga xun yahay dhiigga la daadinayo soomaali isdilaysa laakiin in reer s s c ay dhulkooda difaacdaan abwaanka aad buu u taageeray uuna ku ammaani jiray had iyo goorba marka la eego muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag mahadsaned